aad baan ii salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alhaada bacda zalaan, aad iyo aad baanu ku mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Beryahan waa ogeydeen waxa socday ciyaaraha socday, ciyaaraha socdayna waxay ka socdeen magaalada Muqdisho, iyagoo markaa ciyaaraha waxaa ciyaarayay gobollada sida Jubbaland, Banaadir, Hirshabeelle, Galmudug, Budlaan, intaasi waa ciyaaris. Haddaba maanta waxaa wada ciyaaray Hirshabeelle iyo Budlaan. Markiiba isla markiiba waxaa lagaga naxsaday Hirshabeelle oo hal gool laga dhaliyey. Hase ahaatee waa ka daba yimaadeen, waa bareejeeyeen, waa ka horeeyeen. Haddaba yaabka ay ugu daran waxa weeye, wasiirka sportska ee Puntland ayaa shir jaraa'id qabtay. Wuxuu yidhi number one, waxaanu FIFA ka ashkateynaynaa buu leeyahay. Garsooraha hayay marka ciyaalka u galgarina qayay buu yidhi, miduu jaale siiyey iyo miduu ka dhigayba, waxyaalo badan buu sheegay, qodobo badan buu iska daba sheegay. Wuxuu yidhi Puntland waxay si inta laga fiirsanayo ciyaarahan iyo qaabka ay u socdaan, waxaanu joojinay ciyaartii gebi ahaan aan ka ciyaarinay magaalada Muqdisho. Wuxuu yidhi markaan eegay, haddii aanu arintan soo faragelin farmaajo, waxaanu aada u cambaaraynaynaa waxa iyada maanta ay noqotay imaanay badin. Hase ahaatee dee badintaas waxay yidhahdeen waxaanu nahay hooyadii federaalka. Marka kii ugu yaraa reerka imuu na bareejeeyo Hirshabeelle wuxuu ugu yaryahay mugta dowlad goboleedyada, iyana waxay yihiin waa federaalka, hooyada federaalka. Marka imuu bareejeeyo wiil yaroo la yiraahdo hadda dhashay oo Hirshabeelle la yiraahdo, horta aad baan u cambaaraynaa, anaga laftayda cambaaraynaa, waayo Hirshabeelle mar dhow buu dhashay. Reerka mugta dowlad goboleedyada isaga ugu yar, dowlad goboleedkuna waxay ahayd Budlaanna waxay ahayd hooyadii dhashayba. Marka aad baan ugu xumnahay. Midda kale waa soo istaageen waxay yihiin goolwalaha. Budlaan wuxuu ahaa khaatumo, difaacuna wuxuu ahaa maakhir. Kuwa ka ciyaaraya dhexdana waxay ahaayeen reer Budlaan oo iyagu garoweeye ka yimid gaalkacyo meelaha ka yimid. Marka odayaashii kale maanta reer Budlaan waa shireen, waxay yidhahdeen waxaanu rabnaa imaanu u gogol dhigano reer maakhir iyo reer khaatumo, waayo goolwalu wuxuu ku leeyahay isyeelyeel buu goolka usii diinayeyba. Balba aniyan lama aragtan kaale, ma garbaa laisugu dhiganaya ciyaarihii xitaa ee dhibaatada jirta ma taqaana. Marka reer lasoo qaado oo nin walba la yidhaahdo 4.5 lagu soo qaybiyo ciyaartooyga, dhibaatadaasaa dhacda. Ciyaartooyga mar haddaan ciyaar wanaagiisa, qaabka uu ciyaarayo, difaaca u gelayo ma mateli karaa, ciyaarta ma ka bixi karaa maahayn. Waxay ahayd reerba ku raalli geli. Marka Bortiyeriga sida ay ugu maqaalaha waxaa laga soo qaaday lascanood, ninka isagu markaa difaacana waxaa laga soo qaaday Sanaag. Marka reer Budlaan waxay ku leeyihiin waxaanu rabnaa odayaasha gobolka Sanaag iyo odayaasha Sool imaanu gar u dhiganno in difaaca Budlaan goolal annaba caadi ahayn laga dhaliyo, waxaa ugu wacan bay ku leeyihiin. Markaa difaaca iyo portieriga. Marka waxaan leenahay ciyaarta labadaas weyn garta la qaataa, weyn ciyaarta marka dambe iman doonto insha allah labadaa laga saaro, waayo aada baa looga shakiyey ma ciyaartaasi ay ahayd ciyaar weliba aad buu uga shakiyey cabdiweligaas xula soo hadlay farole yidhi arintan adiga waagii hore madaxweynaha marka qaadaysay xaaladdu siday tahay. Farole wuxuu yidhi arintan marka hore aniga lama tashan gaasow,
haddii adig la tarshan lahayd reer garowe keliya baan ku oran lahaa ka dhig ciyaartooyga budlaan ka baxaya, laakiin igalama tashanaad adigu canaan kadib. Waxay la soo hadleen dowladda federaalka. Dowladda federaalka waxay yidhahdeen haddii aan dhibcahayagii hirshabellena la ka siin, dowladda federaalka arrinteeda waa ka fiirsanaynaa, imaanu ciyaarta sii ciyaarnana waa ka fiirsan doonaa bay tiri Puntland. Marka waxa weeye haddii laga sii badiyo dhibaata dhici doonta, marka Puntland ciyaartaa loo daayo intay atleast ha timaado labaad saddexaad ha soo gasho. Beri waxaa jira dhaarti Somaliland ayaa madaxweynaheedii la dhaarinayaa. Ciro waa diiday, ciro wuxuu yidhi ma kasoo qaybgelayo dhaartaas, kusuma arko dhaar saxay may tahay buu yidhi. Anagii xisbigayguba ka soo geli mayno, kamana soo qaybgelayno, mar haddaan u aragnay oo ka aamusnay. Marka waxaa yimi wasiiro ka socda dowlad goboleedka Itoobiya. Marka hore Soomaaliya la oran jiray mugti, dhibaatada hadda jirta Soomaaliland unbaa la daba joogaa. Nimankaa la yidhaahdo eriyadaas isku magacaabay, magaca la baxay, la yidhaahdo maamulka Itoobiya. Markii la oran jiray Mingisto warliida wadnahaagu nugula, waa maxay warlaydan? Iyagaa la rabay in la xoreeyo oo Soomaaliya ciidankeedii iyo xooggeedu ku baabay waa goboladaas hadda isku magacaaba ismaamulka Soomaali Galbeed bay isku magacaabanata. Wiilal yaro afxaarka hadlaya waxa ugu weyn inay ugu weyn mugta. Inta kale afxaari bay ku wada hadlaan jaamacaddu waxay kaga soo baxeen Itoobiya, Soomaali ma yaqaaniin, iyagoo dhammaan afxaar bay isku maleeyaan surwaallo ku gigsan. Surwaalladooda xitaa waxa weeye kuwa maaragtay gigta ah, timaha waa la baxaana fro bay ka dhigtaan. Marka waxay yidhahdeen luqadda Soomaaligana waa ku hadlaan, luqadda amxaarkana aada buu ugu hadlaa. Marka luqadooda koowaad waa amxaar. Marka ninka Itoobiyaanka cid kale kama dhigo, wasiir hadday noqon lahayd, madaxweyne hadday noqdo, waa wada 35-25 bal adigu fiirisada, waa ciyaal wada yaryar oo 25 jira, 26 jira. Marka waxa weeye Soomaalidii waagii hore dagaalkii waxay ku gashay herergi hawaasi waxay rabtay inay waddanka xoreysay rabtay. Maantay waxay naga dhaadhicinayaan oo madaxayna ku shubayaan ismaamulka Soomaali, ismaamulka Itoobiya, ismaamulka waxa ku jooga Itoobiyaanka. Itoobiya waxa hadda dakhalkaas soo maragtaan, dakhalkaas waxay kaga dhacay waxay ahayd dagaalkii aan ka galay bay ahayd Itoobiya. Raggii baan ahaa 1977-kii aan rabay dhulkaas oo dhan imaan soo baalkeeyo. Mingistan kusii soco, Mingisto warliida wadnahaagu nugula, waa maxay warlaydan? Marka saa laysugu sii bahalkeenayay. Marka Soomaalidaas waxa weeye maanta waxa weeye inay tiraahdo la baxdo magacaas oo wax aada looga fiican yahay. Soomaalida ismaamulka Itoobiya, Soomaalida ismaamulka Itoobiya, eeg Soomaaliya ismaamulka micno badan xitaa samayn mayso. Xaggana Soomaali, xaggana ismaamulka Itoobiya. Marka waxa weeye waa dhibaatooyin badan baa jira. Marka maanta iska kiin salaamayay kaftankii waa soo socda insha allah, waa iman doonaa hordhici weeyaan, hordhac maaha kan. Anigoon ba isla kiin hadlayay, imaan nii sheekeeyo cabaar, waa iska jeceshiin imaan nii sheekeeyo. Marka Soomaali Galbeed waa kusoo dareynaa insha allah. Soomaali Galbeed waxaanu sharaxaynaa Soomaali Galbeed waayo, Soomaali Galbeed baa la oran jiray, laakiin hadda waxa weeye waa ismaamulka dowladda Itoobiya, ismaamul goboleedka miya. Magacoodan ku wareeray mugti, magac xitaa male mugti. Yaa awal ugaadeyn ayaa la oran jiray, laakiin hadda waa ismaamulka Itoobiya waayo, waa ima Itoobiya meesha soo gashaa. Marka aad iyo aad, marka Soomaaliya warar badan ba u yaala. Waxa weeyaan insha allah DDS, warunta DDS baa la yidhaahda. DDS waxa u taagan tahay ma garan maayo, DDS waa dowladda
انت وكغرت لكن دي اي اس تكلا غران مايو دي دي اس اي يا مركا حوي ورنتا اينو وحن اوغو ييرجيناي سومالي غلبيد ورنتا يغو لكن هدا وحي لادان ديغانكا سومالي ايتوبيا ميرا وحساس حوي استبا دغا ان غران واي ميل اللالي ميلو كيمي كا دي دي اس اي دو اساس موكت ورنتا واساس وي waarin aad u cajaayo marka magacaas insha Allah weyn sharaxi doona wuxuu ku gunfadhiyo meeshu ka yimi waxa loola jeedo wiilashan yar oo wasiirka iyo wasiir ku xigeenka iyo maaliyad waa wad ciyaal yar yar weyn wada tusi doona argoodan wada tusi doona jamacada Ethiopia ka soo wada baxeen Ethiopia ku barbaareen af amhaari ay ku hadlaan Soomaaligoodu waa gudu gudu marka waxa soo dhan baan isoo bandhigi doona insha Allah en iyo dadku waxay ka dhaadhiciyeen laba guri iyo dabaqyo la dhisay waxa la yeynay horumarka aynu gaarnay horumarka aynu sameeyney Ethiopia ay sameeyse Ethiopia kuma sameeyin dadkaaga baa qurba yimi ee qurba joogti diaspora baa batay qurba la wada yimi nin walba daar buu dhigtay ee fariisin baa la sameeyay jaamacado iskuulo meel walba laga dhisay marka xilliga kan ayay tahay xilliga wadanka la dhisay marka diaspora ha dhisatay gaasa lagu leeyahay Ethiopia horumarka ayna gaarsiisay waxa kamida shan guri oo dabaq ay ka dhistay wado ay dhistay walo xadee waligeey ma maqala waligeey ma maqal waxas marka guriga lagu soo sawiray dad tiradu ma maxay horumarka ku gaarsiisay 10 guri baa lagu soo sawiraya laamiga lagu soo sawiraya lagu leeyahay halka laami bay ka jeexday in waxa weeye Ethiopia horumar bayna gaarsiisay Ethiopia waa walaalahayo Ethiopia waxay sameeyneysa Ethiopia war illa annaga bala aragnay Ethiopia kuwanu naqaanay mahamiya Ethiopia kuwi aan ummad halkaas soo gaarsiin ma hamiya marka ka yeelimayno en ka asmiimayno ka qaad marka hada Soomaalida ka dhaadhiciyeen Soomaalida kale xitaa ka dhaadhiciyeen ma laga dhaadhiciso en waxaan ni dhisay waxaan ni hagaajiyay marka kaliya waxaad eegtaan ama xisaabtaan horumarka aad leedahay Ethiopia na gaarsiisay Ethiopia horumar noo marisay federaalkaan hoos tagnaa een waxa weeye rajadi war adduunkii way isbedelay hadda adduunkii waxa weeyaan hadda magaalada Muqdisho maalinka soo lama qarxiyo alshaab soo ma joogo daaraha quruxda iyo laamiyada iyo waxa ka dhisan waa yaabisa Hargeysa sidoo kale Ceergaabo sidoo kale een meesha la yiraahdo Garoowe sidoo kale een meesha la yiraahdo Cadaado sidoo kale meesha baladugu meel ka soo hor markaas waa gaari waayo dadkii qurbaha u joogay inagu waxa weeye hadda dawladdu ma jirto meel ka soo dawladdu kama jirto laakiin dhaqaalaha la bixiyo waxa bixiyo un waa dadka qurba joogta ninkasta ninka u maqan adeer daari soo dhisi adeer daari siiyo weeyaan sheekadu ee maaha Ethiopia inima gaarsiin inima nasiin dadkiina ayaa qurba u soo baxay intii badneed baa qurba yimi kadibna waa ka faa'iideystay laakiin heesaaras ka saaraysan Ethiopia ma horumarka in gaarsiisay anigu ma qabo waan soo bandhigi doonaa xaqiiqna waa keeni doonaa waxaanu haynaa waxyaalaha aad u fara badan waxyaalaha madaxweynaha markii la weydiiyo uu ku faano oo yiraahdo waxa dhulkii baa dhismay dhulkii baa hagaagay dhulkii baa waxa jira qurba joogtiina waxbaan nisiinaya guryaan nisiinaya meel kasta maalin kasta dhagax buu dhigaa mid kale haddana noqdo sanadka dambe haddana dhagax kale u dhigaa isla meeshii dhagaxaasun baa socda yaan laynu wareerin heesaha heesa badan kooxyaha batay kooxyada lacag baa la siiyaa hadda Soomaalidu waxa weeye heesa baa layni tirinayaa kadibna kamarada wax meel ku xool laynu ku qabanayaayo la qurxinayaayo edit fiican lagu sameynayaayo la hagaajinayaayo maanta dhan buu ku yaraayaa kii kale maarta dhulkayga soo noqday maarta si waa hagaagay quruxda maaragta hadda waa la qurxiyo waa la dhalaaliyo de waxa weeye kamarad baa lala daba raacay marka waxa weeyaan insha Allah ahal laga dubtoonaado qosol yaa sidii chiniiski alaabta chiniiska wuxuu ku siinayaa bahal aad u qurux badan saacad aad u qurux badan kasaas leedahay saacadana qurux badana wax ka fiican male hadhowtaa biyo yar bisu weesaysaas leedahay mise biyaa galayba biyaaba ku dhex jira baashi dhammayda hadda soo ibsiti marka waa sidaas oo kale weeye ninka moodaya faan moodaya inuu yiraahdo maanta DDS dowladda federaalka Soomaali Ethiopia Soomaali Ethiopia wax jira male Ethiopia Soomaaliya wax iskeli kara maaha dhul iskeli kara maaha
wax la qaadan kara maaha yaan la inaga dhaadhicin waxa la rabaa eeg adiga wuliga adiga ma raacdeenayd marka dawacadu ku soo baxdo hal neef adiga waa ku soo dhex gashaa mugti kadibna hal neef bay bacsataa halka neef bay ku dhigtaa marka halka neef isra waa gaaminaya halkaasay dhag ku siisanaysaa marka hore inta dhex gasho saa u kala dhex gasho u kala baaciso bay neefkaasay qabsanaysaa kadibna hadhow waa cunaysaa marka hadhow wax la rabaa soomaali in laynka saaro kadibna dhag laynka siiyo kadibna madaxa laynka garaaco waxa laydin leeyahay eeg hore markaa gaadheen nabad baa gaadheen al-shabaabinimo iman karo dhulkiinnu waa nabad ininkaa gaarsiiya dhulkaas waxa askartahay waa new police waayo waa idinka wey yaa hormarsa dhulkooda dhistay ininkaa dhistay yaa waxaa laynu ku sheekeen marka ka yeelina hana ka asmicina magaca etoobiyaan iyo calankan ayni sameeyeen faafaanka iska daaya waxba kama jiraan inta wiil xidhan inta madaxweyne soo marto xidhan inta xasbiyada ku jirta inta la dilay inta meelay marti la waayey inta isagu masaajid ku jira laga soo qabtay anugu waa eegay waa fiiriyey aad baanu eegay markay tegayaan meelahooda waa baqayaanay baqdin baa ku jirta oo la xidhaya haddaan hadlo oday aanu saaxiib nahay sheekaa ninka sheekeynaya oday aan saaxiib nahay baa wuxuu yidhi shax meelkeero shax ku ciyaari jiray si saaxiibadiis oo waa hadli jiray oo wuxuu maagi jiray inay layba xoogaa iyo dowladdiisa ayuu dhaleeceyn jiray dee waana ku qasbaya waa nin sitiisana inuu dowladdiisa dhaleeceeyo ku qasbaya marka wuxuu yidhi ma ogi midhaa miyaablis lafteeda minnesota lafteeda dadku ma hadli karaan xor maaha oo laftooda wuxuu sameeyey buu yidhi anigoo iska baalkeenaya ayaa maalintii dambe wiilkayga oo jooga jigjiga ila soo hadlay wuxuu yidhi aabe $100 baad ii soo dirtaa ma waxaad rabtaa kumaankum meed igu weydid waayo jeel baa la dhigayaa markaa shaxd ciyaarisid meelkaas ka ciyaarisid waxaasaa tiraahdaa arrintaasaa tiraahdaa waymaa joojisaa dhibaatay jirtee waymaa joojisaa buu yidhi hadda wuxuu yidhi wuxuu jooga jigjiga ana miyaablis baan joogaa waaba yaa kuu sheegay waa naloo sheegay askar baa ii timi caynkaasa ay tiri waxa la yidhi jaaniskaasaad haystaa aabbaha u sheeg haddii kale waxa lagu xidhayaa baa layidhi waa waayeysaa marka dadkan waa la bejiyey qaar waa la bejiyey oo waxa waa laga adkaaday waa la bejiyey waayo waxa weeye ninka halka jooga ma hadli karo sababtaan u hadli karan waxa weeye miya aragtay ninka nimanka soomaali galbeed ama waxaa tiraa jigjiga ama meelaha ku nool oo mudaharaadaya miya aragteen marka laga reebo onf marka laga reebo waa may bkaas hooyadiis ama aabihiis ama adeerkiis isagaa de banaan buu joogaa mugti adeerkiis nin faamiligiisa ka ugu dhow waa la xidhaya jeel la geynaya adaana ugu wacan mugti aniga hadda waxaa laga yaaba marka la arko in la yidhahdo mid reer maakhiro meesha jooga oo caafimaad u yimi in la xidhaa laga yaaba ala yaa waana mucaaradeen waa intaas wey hadhow taad leedahay talo maxaa sameeyey maxaan baalkii asaa lagu leeyahay de maxaad baalkiisi maxaa ma baalkiyan laakiin waxa weeye arrin baad gashay arrinta aad gashay wiilka hebl baa lagu xidhayaa bilaag cadaalad darada taal marka qofka bini aadanka inta daaraha iska daysaan laamiyaa la sameeyey iska daysaan qofka bini aadankaa waymu hadli karaa waymaan lagu xadgudbin bal wiil hadlay oo ka hadlay adduunka dabiisa ama jarmal ka hadlay ama itaaliya ka hadlay ayaa oday miskiina loo xidhayaa kaasay ku leeyihin waxa weeye horumar baanu gaarnay daar heblaa la dhisay garoon baa la dhisay horumarka shub shax shub shax shax waxa weye maanta o dhan baa la digrinayaa yaa marka naga qalleeya waana nin soo bandhigi doonaa caddaynteydana waad keeni doonaa waxaanu ka bilaabi doonaa wasiirada yaa la qortaa wasiirada wasiirada horta aynu tusaynaa ragga la qorto ragga luqadda soomaali ku hadlamiyaa xaggay ka soo baxeen manman etoobiyaana waa etoobiyaan soomaali meela kan soo galaanba waa 15 jir waa 20 jir bal madaxweyne walaa in ilayba ugu weyn ina ilayba ugu weyn ragga laga soo xusho inta kale waa wada dhallinyaro waa wada yariis waa wada dad yar marka waxa weeyaan halkastii armudaad waxaanu isoo bandhigaynaa wasiirada waxaanu ku soo bandhigaynaa horumarka la leeyahay waa la gaaray waa horumar noocee ma horumar ay dadka deegaanka keensadeen ba mise waa mid ardisababa iyo laga keenayba bal kaasna waa weyn isoo bandhigi doonaa dadku maxay ku nool yihiin nolosha ay leeyihiin
xor baanu nahay waanu halkeenna dagaal kama jiro dhib kama jiro wallaahi nin aadi kara imaanu jirin hadduu hadal yar sheego magaaladiisa ku noqon kara waa la xidhaya isna waa inii soo bandhigayna dadka xidhan maxaa lagu xidhay sababada loo xidhay maxay tahay bal xornimada ay sheeganaya markaa waa inka nala fiirin doona markaanu inii soo bandhigno markhaati cad baad ka noqon doontaan insha allah waana ku soo bandhigi doonaa waana idiin keeni doonaa wax cad ayaanu ni haynaa ilaa heer madaxweyne ilaa heer wasiir ilaa heer shacab ilaa heer dadka masaakiinta oo jeelasha ku jira intaasba waynu soo bandhigi doonaa iyo isagoo faahfaahsan markaa su-aashaanu inu weydiin doonaa kadibna waxay noqon doontaa dadkaasi waa dad nooceeya horumarku waa kee nabaddu waa kee bal qofka waayay nabadda imi gurigiisii la joogo waa kee nabaddu markaasaanu isoo bandhigi doona imay sax tahay marka insha allah saa inoogu kala kaxeeya maalin fiican waad salaamad tihiin aad baan ii salaamhayaa.